مد أربعات أكون فاشلت أربعات كليه واحد سمعيني عندي وحنا الله يعبنا النقطتي أنا كم دحويني أشي هراء سوماليا حزبية المعارض كان كم يدها وحنا وشيء جري مركزتا والذين يرى أيو مدحوينها جمهورية ده أربعة محوين قوة سؤال شاسع دكورة محمد شريف أحمد مرق وحوي ويري أربعة وحي كم التهاي أيامها إلهي أو سنين تي ثلاثة دي سبت أيامها إلهي كم المهمية محل يجيب ويري ويا يك مرق أنا وحنا من سنة هاي نمن كاسو واحد اللي يرى هذا يشاق وحي أبا كرام في عنا نحن يقول لك ما يانا من سنة مسكح لي دينا كم يقول يدون إن شاء الله تعالى COVID 19 iyo forex war tagayne taliska fil Soomaaliyeena wa tagaya ilaa idimkiisa waan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel ka soo joogan waxaad u maleysaa culadihii laga soo gudbay culadihii laga soo gudbay oo tirada badnaa inay hadda soo laabanayaan anagu waxaan nahay xilibanada reer Jubaland oo state-kan ka soo jeeday habeenkii shahaadada nala siinayay nabadoon xiiray waa nala dardaarmay oo wuxuu yahay taale marka nabadoonka hadalkiisa wali ma aha hilmaamin anaga Jubaland jiilalka dheeraayay soo martay waa la qaybsanay ma maglaysan miya ogaas xiiray raal noqo ogaas xiiray waa seere dal noq waxaan rabaa laba qodob oo yar yar inaan dul istaago 2017 16 markaan meeshaan ka baxnay 17 Febraayo 8 Febraayo waxaan u maleeynaa doorashada madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo la qabtay maxamed abdullahi farmaajo xilligaas uu kaambeenkiisa wuxuu ahaa dalka Kenya Nairobi uu joogay doorashada ay billi wax yar ay ka dhimantay magaalada yimid ilaahay subhanahu qadirka asagu u qoray waa la doortay waqtigiisa inta ugu badnayn Kenya ugu soo qaatay xilligaas uu adayga wuxuu ku kaambeen gareen jiray shacabka Soomaaliyeed iyo dhamaan umada Soomaaliyeed oo dhan wuxuu sheegay cadawga koobaad inay tahay dawladda Itoobiya waa uu ku soo caana maalay madaxweyne uu ku noqday dadka waa siray madaxweynaha waqtigiisa markuu dhamaaday 4 sano ay gaba tahay haddana wuxuu rabaa marlamaad inuu ku soo caana maalo Kenya cadawgeena kuwaas ayaa loo sheegay madaxweynaha dadka dabaal ma u haystaa waxaan leeyahay madaxweynaha shalay hadii aan hurudnay oo aan ku haysanay wadani inaad tahay oo lagugu hiileeyay wiilow markaad raisul wasaaraha ahayd Kampala akoon lagugu saaray Soomaali way kugu hiilisay Itoobiya naceebaad ku soo gashay laakiin maanta nagama gadeysid Kenya cadawga odaga moosan xisaabtamin Kenya waxaan u maleynayaa anaga saddex dowladood aan diris la nahay waa dowladda dhaqaalaha Soomaaliya iyo Soomaaliya markay burburtay gogosha u fidisay waa dowladda Kenya baa u maad celinayna dalal gelinna waa seenayna wixii ay sameeyeen waxaa la yiraahdaa safiirka Kenya waxaa laga eriyay Soomaaliya oo Kenya Soomaaliya maxay ugu baahan tahay anaga dhibaateysano argagixisi iyo Daacish iyo balaayo dhan haysataay safiir iska safiir halkaas joogay waraa shacabkeenni markii 91 dalkaan uu burburay qaxootiga dhadhaab meeqa milyan oo noogu jirta oo wax badan oo la soo koobi karin marka waxaan u maleynayaa madaxweynaha midaas inay soo gudmeeyeen dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa shalaad ajaranteen oo Itoobiya leedin ku caana maalay Brito le aan leedin ku caalamaan Kenyan cadawgeena waa Kenya warkaas waxa kama jiraan odaga xil u rabaa insha Allah xilkaasna waxaan u maleynayaa inaan si fudud ugu heli doonin waxaan rabaa hal qodob inaan dul istaago markii 4 sano baashaan markii jid loo bixin waayay waxaa muhiim ahayd heshiiskii la gaaray madaxweynaha dawladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada wixii lagu heshiiyay waxa waaye in la ilaaliyo inay tahay waajib dastuuri ah dalka inuu doorasho aado doorashada dadbaneed la aado gobollada qaar oo Maleysiya Muqdisho laga soo daldalay anigu dhihin maayo ciidamada dawladda waa lagu qabsaday inay ka baxaan shuruudaha ay qayb ka ahayd
وقتی مرکز یوسف دوادی مذاحونها وحیارم این تو مجلس کردی که یونیم نوسوی دوایری را یا ویرل یاری رو حفیز کی سکش قینا یوسف آروسه و حالا لوحی لقب الله می اسکایا کبحی و حرفا جبلان سدح قبل و قبل کجلو دیابت بدن اکنون وحنا من سنة هاي بو أهلي يو قربهار ريمانتين يسكو ميتا هاي قربهار رينا أنا دورش لغو قبن كرين بو أهلنا أنا دورش لغو قبن كرين ماركا وحان ربا حقيق دا جستين لغو سوال الله ماركا رهيز بلان اللو سكو ديري وعلاد دا يدباتة دا الله أبو راي وقبيل قبيل كا فيلا سومالي لغسو أبابو لي قبائل قارنا لفقين قارنا لسو دوي سنية ورا رنگا سوينات كن دكتوناتان shirqoola badan ayaa jira dadkan oo ayaga wax isku ah rawaamaha waxay yiraahdaan oodi ab ka dhaw soo sidaas ma qabiil hadii uu faa'iido leeyahay waa soo marnay waxaan qaba reeb jubaland midka gada joogay jubada hoose jubada dhexe waxa joogay gacmaha is qabsadaan ayaga ka Soomaaliya transit ay ku imaadeen transit diyaaradoodu wili waa fadhida airport diyaarad ayaa ka laawday qalabkii aan lagu maqan yahay laba bilood ka dibna waa doofay ilaa idinkiis ayaga ka tagay wadan dalkaan anaga iska la dalkeena ilaashano gacmahaana is qabsano madaxweynaha Jubaland Axmed Maxaa Islaam sigaar ah ayaan ugu hambalyeynaya waxaan aaminsanahay madaxweynayaasha isteediyada maanta waa ku hor fadhiya umalihi ninku ugu cadaalad san inuu yahay sababtoo ah waxaan aaminsanahay toddoba nin oo adeer u yahay hal subax intuu tiirki geeyay u toogtay ma madaxweyne sameeyaa jira ninka la yiraahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa wiilkii Cabaas dilay oo Mooriyaanka ay ha toogto haduu cadaalad yahay ilaa hadda sidoo xiray marka aad yaa gabuma sabdiin waxa kale oo jira oo rabaa inaan sheego hadalka waa ku dheeraaday waqtina waan hayaa xillimaanada soo socda Soomaalidu waxay yiraahdaan baarlamaankii tobnaad waa baarlamaankii Soomaaliya ugu liitay hadii waxa soo socda aan laga hortagin midka soo socda ka sii liidan doona weelal yar yar iyo gabdho yar yar oo siyaasadda aragti iyo fahamina aan kala hayn la soo wada hoteel ay degan yihiin waaba la xulay baa xulan yihiin xamar ay joogaan 275 shan xilibaan qof kasta qofkii lagu bedelay laa diyaarsan yahay waa wax xaqiiq ah oo jira waa uu la qoraya waxa kan meel laga keenay ma taqaanid qaaidada nimankaas meesha jooga qof siyaasad maalin soo maray ama nin siyaasi ah shaha la soo cabay inay soo qoraan ba ayagu qoraalku uguma jirto Soomaalida Muqdisho joogta oo dhibaateysan jididkii laga xiray canshuurtooda la cuno waddani wadooyinkii waaweynaa ganjeelooyin lagu xirtay 24 saacna la soo banaan bixinaayo oo masaakiinta war dadka qaladka ka daay Ilaahay ka baqa waxa uu ma haysaan canshuurtoodina waa gurtaan shabaabna mishaarad siisan dawladdina mishaarad siisan ciidamada dawladdina mishaarad siisan waa dhawada Axmed Aaci wuxuu yiri dawladdu waa fiican tii wuxuu yiri laba mishaar ay bixisa waa xaqiiqo waa warkaas shabaabna way siiyaan ciidamadina way siiyaan degada Soomaaliya waxa laga qaada canshuur oo shabaab ay ka qaataan wiilgeed ma is dhicin marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa reejo balaanatiin hadii haataa wax qaldan ay jiraan annaga wada saxanayna wixii naga qaldan fadhi ayaan ku saxanayna waxaan noo hagaagay oo noo qabsoomay waa amniga maanta aan haysano oo meel kasta aan marayno waxaan naga dhimanna insha Allah ta'ala cala waa ka xuraysan doona anagoo wada jirna gacmaha aan is qabsano aan walaalowno Soomaalina aan badbaadino Soomaali meesha kaliya laga badbaadin karo waa halkan Soomaalina aan badbaadino Soomaali sababtoo ah meeshaan ay ku dhantahay wax Soomaali oo meeshaan ka maqan ma jiraan iyo dowlad arbacada ku faashanta arbaca kaliya wax sameeyneysa runtii waxaan la yaabnay noqotay aniga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya xisbiyada mucaaradkan ka mid ahaa waxaan u sheegi jiray markasta oo la idin yeeraayo madaxweynaha jamhuuriyadda arbaca muxuu idin ku wacaa su'aasha asadda ka hor aan waxaan weydiiyey Sharif Axmed
فرق وحوي ويري أربعة